kulanti wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey haddaba maxaa cusub xiisadda puntland iyo dowladda federaalka oo wajig kala yeelatay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaatay go'aan la yaab leh kaasi oo la ogaaday in maalmihii ugu dambeeyeyba uu diyaariyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo uu doonahayo inuu ku daadgureeyo deegaanada puntland si dagaal loogu furo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni iyo xukuumaddiisa maalmihii ugu dambeeyeyna magaalada muqdisho waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan mucaaradka puntland oo uu hogaaminahayo jeneraal asad diyaano iyo xubno kale oo wasiiro horay uga soo noqday deegaanada puntland ama maamulka puntland kuwaasi oo casuumaad ka helay dowladda federaalka islamarkaana ay doonayso inay hogaanka dagaalka ee saciid cabdulaahi deni lagu furahayo ay iyagu hogaamiyaan oo loo dhiibo 24 saac ee ugu dambeeyeyba xukuumadda saciid cabdulaahi deni iyadoo arrintaasi ka warheshay waxa ay heegan buuxa ay geliyeen ciidamada puntland waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tarahaya falcelinta xooggan ee ka dhalatay war saxaafadeedkii dowladda federaalka soomaaliya ay maalmo ka hor ku shaacisay in howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa artemis oo wada iskaashanaya ay ka fuliyeen buuraha gobolka bari ee deegaanada puntland ay halkaasi ku laayeen saraakiil ka tirsan kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta gudaha dalka soomaaliya taasi oo puntland ay ku tilmaantay waxba kama jiraan isla markaana aysan halkaasiba ka howlgelin ciidamo dowladeed iyo kuwa artemisa toona qodobadaasi ayaan qodobkeena koowaad aan ku dul istaagi doonaa hadduu alla idmo dhinaca kaleeto wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha hiir shabeelle cali guudlaawe oo maanta safar ugu ambabaxay degmada matabaan oo deegaankiisa ka tirsan ayaa waxa ay wafdigaasi ka degeen degmada guraceel oo ka tirsan maamul goboleedka galmudug bulshada soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn laysku weydiinayaa sababta ay wafdigaasi uga degeen degmada guraceel oo deegaankiisa aan ka tirsanayn islamarkaana ay uga degi waayeen deegaano badan ama deegaankaba uu markaasi ay safarkooda ku wajahnaayeen ee degmada matabaan ama deegaanada kale maamulka hiir shabeelle ka tirsan iyadana waan dul istaagi doonaa laba arrimood oo sabab u ah safarkaasi sababta ay uga degeen degmada guraceel ee maamul goboleedka galmudug ayaan iyadana qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa hadduu alla idmo soo dhawaada muuqaalka la egsaana aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay waayihii ugu dambeeyeyba waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka puntland waayihii ugu dambeeyeyba waxaa bulshada soomaaliyeed ay si weyn u hadalhaysay sababta khilaafkaasi loo xalin laayahay iyo weliba waxyaabaha u dhexeeya ee laysku haya saciid cabdulaahi deni iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay isku hayaan ugu dambeyn waxay u muuqataa in khilaafkaasi uu weji kala yeeshay iyadoo hadda ayba u muuqataba in gacanka hadal uu gaari doono saha arrimaha uu ku socdo marka la qiimeeyo maalmihii ugu dambeeyey ayuu si xawliya u karaar qaatay khilaafka puntland iyo finland soomaaliya u dhexaysa kadib markii dowladda federaalku ay magaalada muqdisho ku casuuntay xubno ka tirsan mucaaradka puntland isla markaana ay sheegeen ama la ogaadayba in ay xubnahaasi dowladda federaalku ay doonayso in ay u adeegsato dagaal ay ku qaado xukuumadda puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdulaahi deni xubnaha dowladda federaalka soomaaliya ay casuuntay waxaa ka mid ahaa wasiiro hore oo xilal uga soo qabtay maamul goboleedka puntland isla markaana soo noqday wasiirka maaliyadda ee puntland iyo wasiirka amniga ee puntland iyo sidoo kale jeneraal asad diyaano oo galaangal xooggan kule gudaha puntland isla markaana lagu sheegaba inuu ciidamo xooggan uu ku haysto gudaha puntland dowladda federaalka waxaa la ogaaday ama madaxweyne xasan sheekh maxamuud baan dhahnay waxaa la ogaadayba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba in madaxweynuhu ay isla qaadaadhigeen ama isla ogolaadeen xubnahaasi mucaaradka in asad diyaano uu hogaamiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka isla markaana la geeyo deegaanada puntland si dagaal ay ugu furaan saciid cabdulaahi deni iyo xukuumaddiisa kadib markii la ogaaday in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu go'aankaasi qaatay isla markaana uu diyaariyey ciidamo tiro badan oo uu doonahayo in deegaanada puntland uu gudaha u geliyo asad diyaanana loo dhiibo mucaaradkuna ay kareetana ee puntlandna ay markaasi ku gacansiiyaan puntland ciidankeeda heegan buuxa ayay gelisay 24 saac ee ugu dambeeyey ciidamada puntland heegan buuxa ayaa la geliyey iyadoo la doonahayo in ay ka hortagaan fal walba oo amni darro dhinacu doonabaha ka imaadee oo deegaanada puntland lagu soo qaado
وحادين عكلتا ايضنا فرعلين حوقان اي كدلاتي ورسحافظات كي كصوبحي دولادة فادرال كي الصوماليا او اي شيغين ان هاولقال عيدا مدى الدولادة ايا كوا اتمس او اسكاشان ايا اي كيفوليين بوراحا قبل كباري اي كلا ايين مسولي سرسري او كاترسان حركادا ارقاق حيسادا اي كدقا لانتو قدها دل كا الصوماليا تاسيو بطلان اي كتل مانتي وحبك كاما تشيران سيكستبا مركل لأيغو هذا اللذا حنفت لأي دنعيضو أي اسكوكو جوابيان لدقاقة في الله صوماليا أي بلوضي أي دونيسو إن الدقاء أي عيدا ما دولادة فضر عالكا أي كوكو لسد ديغان هذا بطلان إيا سيدا بطلان أي وقسو هرجيتو إيا خلافكا كلاد حيا وحي أمو قطا إن جعنك هذا الحالدو أي اسكو بدلي كرتو مرو البنا ودقاء دحمر كرو عيدا ما دولادة إيا كوو بطلان إيا مركاسي سياسة نحاسي ذا وين أكلفو ما دام مدحوينه حسن شيخ محمود وكو ادكيسن يو انو سن واخ ودا حدل لا فرينين مدحوينه بوتلان سعيد عبد الله هديني اسلام مركان وكو ادكيسن يو انو دغال كو قادو ما دام او غرب كه هيستو حبنه اود كوله غودها بوتلان او معارض اه اسلام مركان سي وين اوغه سو هرجيده سعيد عبد الله هديني يا هانانكا سياسادهد او كو سوقدو سي كاستبا دداقيه ايي دينعيدو كلو ودان حسن شيخ محمود وحي أمو قطا إنو دقال قاطي سعيد عبد الله الدنين إنو كهرتغو أيا أقر شيسان وإنو إيجي دونا إشا أيا كوهين دونا كلي عواقب حمدا كادا لكرتو والا قران كرايو دقال دي عيدا ما صوماليو دو لسكوهر جي إياغو أمبا إسكو دمانا يا حسن شيخ محمود نقرو ومقب سنكرو سعيد عبد الله الدنين مغتشا مقب سنكري وكلي عواقب حمو أمبا كادا لكرا قوان كا وقاتي مدحوين حسن شيخ محمود قوان في عن ماها وين ويجي دونا إيش أيام قاهين دونا ويحي كسو كرنان مقالان دي ندبي أيام إذن كلو وداجي دونا حدو ألا إدمو إلا عكلي مدحوين ها هير شبه اللي علي قود لاوي إيا وفتي وهو قامين هايو أيام ماان تا او أم ببحي مقالة دا مطابان سفر أيه هل كاسي وقو أم ببحين بدل كي بلشادة صوماليات إدك مدى مطابان أي سوغا هايين إنو مطابان كسو دغو أو إلكوبتر توسو قاتو ميشا سي كسو دغو gura degmada gura eel oo ka tirsan maamulka goboleedka galmudug ayuu ka dagay bulshada soomaaliyeed waxay si weyn isku waydiinaysaa maxay tahay sababta waftiga Cali Guudlaawe ay uga dageen degmada gura eel oo deegaankiisaba aan ahayn laba arrimood ayaa sabab oo hadaba si fiican u dhageyso hadii aad ku jahwareersanayd ana ku iftiiminaye Cali Guudlaawe deegan uu xukumaayay ma jiro oo ka ahayn degmada waxa weeye jawhar aan ka ahayn بلد وين كمد دقي كرو ودوك سونتيهين دق موية كهوسي مادانا انتا بدن كمد دقي كرو هادو كدقا وابالا قبان ووالا جيبين ايا ديگا ندن كالاتي او كدقلا مطلان هادو كدقي لها او ديارت كدقي لهانا وحو كايا بيا كوح دقا واريش دايو كوحا ري ريسان انا يكون نفتان باس توكا يكون نفتان بوكا عبصدي ديگا نمان تا او حكوماي او عاسمت دا اساقا ماشا عاسمت دا او اتير شمي لانا حين oo waliba iyada naftirkeeda uu san 5 kilometir ka bixi karin aan ahayn ma jiro oo Cali Guudlaawe uu xukumo taasa horta ku qasabtay in Cali Guudlaawe waftigu hoggaaminaya ay ka dagaan magaalada Guureel ama degmada Guureel kadibna ay gawaari koloya ah oo ciidanayta kaga soo baxaan mataban ay ku soo galaan wuxuu leeyahay degmadan mashaariic baan dhagax dhigayna war maxaa mashaariic la dhagax dhigaya iyadiiba waxa weeye gooyahaadi ma xoreysna diyaarad kaga ma soo dagi kara waxa weeye in deegaanadii uu isaga xukumeeyo dhan meel gacantisa ku jirta malaha waa degmada Mataban oo naftirkeeda maanta wada arkayseen 4 qof 5 qof ay isku soo bixeen oo xataa si fiican lagu soo dhaweeyeen iyo meesha uu ka soo kicintibay ee dhawrkeysan ugu dambeeyay xukunka uu hayay u dhex fadhiyay marka meel uu xukumaba ma jiraba meel uu xukumo ma jiro waa meel argagixisa ay joogto iyo meel waxa weeye in dadkii deegaanka intay xoreysteen aysan waxa weeye uusan cag soo dhigi karin marka arimahaasi ayaa horta ku qasbay in Cali Guudlaawe oo mataban diyaarad kaga soo dagi waayo ma aha garoon iyo waxa diyaaradahan hadda Soomaaliya ka daga garoon ba waxa weeye shaqul ba kuma baraba ba garoon meel banaanu ka madaxweynuhu markuu hadii waadi weeydu ku wareegay ciidamada ma garoon bu ka dagay garoon kama dagaynin wax garoon uu ka dagay ma jiro atis baa diyaarad intay si sabab waxa weeye halka kaga dagi karay waxa weeye in helicopter uu kaga dagi karay laakiin waxay tusinaysa fashilka maamulkiisa iyo waxa weeye kalsooni darada deegaanada waxa weeye shay uu xukumo shacabka ku nool kalsoonida aysan kalsooni darada oo waxa weeye ay u qabaan ay uusan kalsooni uusan ka haysanin ayay horta ka turjumaysa inuu diyaa waxa weeye uu ka daga galmudug kadibna uu koray ciidana uu soo qaato oo uu dhulka soo maro oo mataban uu markaasi uu socod lug ah uu ku imaado waa maamulka waxa la dhigi karaa ugu liita isaga iyo waxa ugu liita Jubaland
أحمد محمد السلام لما ناسي معمول وحالدي كرا ولا بدا معمول أقول لي تا معمول قبل هذه الدولة فضل على الكهوس تجا ولا بدا معمول وحوي أقص مع دحون ولا بدا معمول هل مجاله أو أي يجا وحوي حفيسي أو جفريهين بس حكومة ويا على الجود لو حكومة مجال هذا وحوي إن عاصمة وهير الشباب بس حكومة كان كلنا وحول حكومة مدة عاصمة ده وكان اكتئي كمل جار كان اكتئي عاصمة تجوب لا وين مكان تاعي أيوه حكومة كسمايو هي جوهر بس هيك الحكومة لا والله اسمه قال بس هيك الحكومة واحد ما قال أو كر أو قعدته ذا كتير مالي والله ماذا مركا مسؤول أقسم عبد حوي ما تهدي تجان حتى تاريخ ذو أيسن سوق هذا دورين أنا واحد قبتين حتى أيسن سوق هذا دورين مركا تاسع يا سبب هو على قوت العوي وطبعاً وحول جاري مجال هذا مطبان وحول شيء إن أي هالكاسي بريتو كده قاعد يجي دونان مشاريع وأي كهير قلين دونان ما جرن كرنو مشاريع ده نوع عاي تاي يو حاول يصير له هير قلين كرابة جرن ما ينوين إيه دونا إيش أيام كوين دونا وحكي كسر كرنو مقالة نادبة أيام اللي دي كسر كتب دونا حدو على إدمو